هذا نحيد دك جبل كأوضل يميلها دجان أصلا مرك هربة علاج دنجود قلب كمان أنا يعني علاج جوني أنا مرك حدي مرك استوى قد يضها أي مشاكل كأو جبل كأوضل كعبناي أو شمال لان قيب رسمية كان نقض وحكوية شكي جي جي يو مسير كي جي مستقبل كي وحكوية شو دل نيرت يد دوين وآد وكعسين على ذلك آد سوا كردي قرب تشوك تاس أبا وليسا مرك يجلف تكون موقف قاتان برلمان كورتي كان يروح عن حرك الله سحر مايو إلا أريما جبل كأوضل تقوقان لك شو صار حدي لجهر ريسينا يو ciladaha iyo cabashooyinka mataqaana reeraha kale ee bariga degan laga horaysiinay cabashadii horum baa sii kordheysa bismillaahir rahmaan rahiim assalaamu alaykum wa rahmatullaahi ta'aala wa barakaatuh nabad daawadayaal meel kasto aad naga daawareysaan halkan waa telefishinka CBA ku soo dhawaada barnaamijka xogside oo hadahan oo kale aad ka daawataan muqalbaahiyahan barnaamijka waxaanu kaga hadli doonaa dhawaan golaha wakiilada Soomaaliland waxa ay cod gacan taaga ku ansixiyeen doorashooyinka isku sidkan iyo sidoo kale arrimaha gobolka Awdal oo ku aadanayd in dib u eegis lagu sameeyo dastuurka oo xilibaana ka tirsan golaha wakiilada hay'adaha deegaan doorashadooda ay tahay gobolkaasi ay u soo gudbiyeen baarlamaanka taasina ay ugu dambeyn soo ragashay in cod gacantaaga lagu ansixiyo hadaba waxa arrimahaas iyo amuraha ku saabsan Soomaaliland iyo isbeddelka siyaasadeed ee hadda ka jira iyo dawga doorashada ee hadda ay u jeesatay Soomaaliland waxa intaas oo dhan aan ka wareysan doonaa oo barnaamijka marti igu ah Cabdullaahi Raage oo ka mid ah falanqeeyayaasha siyaasadeed ee Soomaaliyeed isla markaana arrimahan xog ogaal u ah oo wax badan ka fahansan isaga ayaan marka hore ku soo dhaweynaya barnaamijka xogsida iyo telefishinka CBA هذه أدوات ما سنتها ولا العبد القادر وكل هواي برنامج كحوكسيدة بهذا تلفزيون كسي بي اي يو أديك يهالو إذا ندب وان سلام يا وما سنتها يا عبد الله إني قلنا لك جمع العلم إنك قبل قال كبرنامج كسي توسع أي وجود قرينا إن سؤالها أي وديمها إن برنامج كا إن دوان قلها وكل هذا سمعلن وحا أي أنصحيين وأن قاروا قبل كأوضل أو حل بانو إن هل كان سكسو شيء ده أي برلمان كي كينين een ee ku aadan in dib u eegis lagu sameeyo dastuurka Soomaaliland muxuu yahay go'aankaasi gaarka u ah gobolka Awdal ee baarlamaanka la marsiiyay aad iyo aad baad maasantahay walaal Cabdul Qadir waana su'aal muhiim ah dad badan waxa isweydiinayaan baarlamaanka Soomaaliland fadhigiisa ugu dambeeyay waxa lagaga hadlay oo qorsheysnaa oo maxaan ku jiraa loo balansana sharci dib u saxid iyo wax ka beddel lagu sameeyay iswaafajin oo arrimaha doorashooyinka la xiriiray laakiin si degdeg ah ama si degdeg ah aad looga sii warhaynin waxa soo baxay go'aan kale oo galuhu ka soo saaray oo dhigaya qadiyada u gaar gobolka Awdal ama arimo gobolka Awdal oo u gaara kaas oo lagu saleeyay dalab iyo mataqaana codsi ay gudbiyeen xildhibaanka ka soo jeeda gobolka Awdal marka isweydiintaasi ah muxuu yahay qaraarka gole ayaa horta markiiba dadka ku soo booday waana su'aal haboon oo meesha taala go'aankan golaha barnaamijka waxaan la soo saaray horta xeer ma aha sharciina sharci yani sharci cusubna ma aha waa go'aan gole wuxuu u dhigmaa arin goluhu intuu fariistay go'aan ama qaraarka gaaray awoodda fulinta ama xukuumadana qasab kuma aha in ay fuliso oo ay wixii baarlamaanka go'aanada ka soo baxay ay maxaan ku leedahay dabaqdo maadaama aanu ahayn sharci cusub ama xeer cusub oo la dejiyay si la mid ah sida masalan yani hadduu sharci yahay oo qasab ay tahay xukuumaddu inay fuliso wuxuu noqon lahaa sida xeerka doorashooyinka loo ansixiyay maxaan ku leedahay isla maalinkaas ee galabtirkiisa la ansixiyo dhigaayo sida doorashooyinka la isku sidkaayay waxyaabahaas marka horta go'aan gole sababtaas uu yahay muxuu ka kooban yahay marka qodobo dhowr oo muhiim ah ay ka koobay marka hor dhaca iyo furfurashada iyo qodobada xigsanayaan ay ku tiirinayaa go'aankooda marka laga yimaado qodobo dhowr ka kooban yahay qodobka koowaad wuxuu xuseeyaa mas'alada dastuurka dastuurka Soomaaliland marka baarlamaanku wuxuu ku talinayaa dastuurka Soomaaliland in la furo doodaas oo ka turjumaysa marka yani marka dastuurka Soomaaliland la furo la yiraahdo maxaa loo furayaaba aya meesha taala ama maxay tahay baahida keentay in loo furo si gaar ah iyadoo awdal laga hadlayo maxaa keenay dastuurka Soomaaliland la furo la dhaho sida aan la socono Allahu naxariiste Professor Cali Khalif Galeer ayuu mataqaana oo kasoo jeeday maxaan ku jiraa SSC Khatumo hadda maamul goboleed gaar ah dhisatay ayaa mas'alada in dastuurka Soomaaliland la furo wax laga bedelo aad ugu walaalayn jiray markii uu Hargeysa joogay sababtuna waxa ahayd isaga iyo Professor Axmed Ismaaciil Samatar iyo ay ololaha u galeen inkastoo mas'alada dastuur furitaanka uu Cali Khalifa uu dhisaare waxa ahayd mar walba deegaanada hadda ka baxay Soomaaliland maxaan ku jiraa maamul goboleed ka dhistay iyo deegaanada Awdal
iyo gabiilay iyo degmooyinka galbeedka xigo dhan mas'aladu waxay ahayd qadiyado la xiriira mas'alada koobaad ee haybta dawladda la xiriira saami qaybsiga la xiriira awoodda la xiriira qaabka wax loo maamulo waxyaabo badan oo dhaqaalaha wax badan la xiriira dastuurka xadeynayo marka dawladda la dhisaayo ayay ka mataqaanaa deegaanadaas ka qabeen dood culus oo ah in aanay mataqaanaa qayb ka ahayn marka haddii Soomaaliland dib loo habeynayo in dastuurkeeda dib loo furo maxay qayb ka ahayn in aanay qayb ka ahayn mas'ala awoodda Soomaaliland inay qayb ka ahayn hantida dawladda xataa deegaanadooda laga soo ururiyo cashuuraha iyo hantida dibadda ka timaada ee dhaqaalaha international community ay bixiyaan in aanay gaarin deegaanadooda waxyaabahaas ma xasaababaayo sida maamulku u dhisan yahay iyo si awooddiisa loo qaybsado iyo si xilalkiisa loo bixiyo waxyaabahaas oo dhan hadhow dhalaaya awooddiina inay deegaanadaas ka maqan yihiin dhaqaalihiina ay ka maqan yihiin matalaadiina ay ku liitaan marka sababahaas horta qodobka koowaad qodobkaas ahaa dastuurka ku dheeraaday saddex qodob oo kale oo iyaguna aan dastuurka ahayn buu taabtay go'aankaasi mid waxa weeyaan inuu masalada mashaariicda miisaaniyadda ku jira iyo khayraadka lacagaha international community ku bixiyaan Soomaaliland in si cadaalada loo qaybiyo taasina waa qodobka hadda ku sheegay dadku cabashada badan ay ka qabeen qodob kalena waxa weeyaan in awoodda fulinta yacni xukuumadda iyo wasiiradeeda iyo hay-adaha madaxa bannaan iyo guddiyada gaarka ah ee madaxweynaha kasoo farcama iyo garsoorka oo iyaga laftirkoogu yacni inay madax bannaanada ahayd laakiin madaxweynaha Soomaaliland magacaabo labadaaba in si cadaalada mar dambe dib loogu qaybiyo waxaan ku jiraa saddexda qodob oo arrimahan hore soo sharaxnay ciladu ka taagnid la xiriira iyo qodob afraad oo dheeriya oo ka baxsan arrimaha laakiin si dadban ula xiriira oo ah goobaha laga cod bixiyo doorashada oo maxaan ku jiraa gobolka awdal iyo degmooyinkaasi ilaa 2000 sidoodii ah ilaa 2000 iyo kowdii sidii loo qaybiyaa halka gobolada kale oo dhan goobo dad maadaama dadku soo kordhayaan goobo cusub oo farbadan loogu daray gobolka awdal iyo degmooyinka hoos yimaada iyo degmooyinka mataqaanaa gobolka murada jeexa galbeedka xiga inuu dhammaantood ay yihiin sidii 2000 loo qaybiyo baarlamaanka marka uu ku talinayo in goobo cod bixineed oo cusub gobolka awdal loogu daro taas oo yacni saamixi karta inuu tirada dadka ka codeyna gobolka awdal ay kor kacdo 200,000 cod baa gobolka awdal yaala baa la dhahaa si guud laakiin dadka awood u helayna codeeyaan ama fursad u helayna codeeyaan ama daneeyo inay codeeyaan 100,000 ma gaadhaan marka sabab ka mid ah sababu waxa weeyaan inaan goobaha codbixinta ku filin sababo kale oo jiraan oo la mid ah inaan dadku siyaasadda aad loo dhacsanayn inaan aad u taageersanayn doorashooyinka iyo dadka kala dooranaya iyo waxyaabo la mid ah oo ku kalifaysa inaan waqti iskaga lumin inay u soo baxaan u codeeyaan marka afarta qadiyadood dastuurka la furo goobaha codbixinta la kordhiyo mashaariicda iyo khayraadka deeqaha dibadda ka yimaada si cadaaladaha loo qaybiyo iyo xukuumadda iyo garsoorka si cadaaladaha dibadda loogu qaybiyo ayuu horta xeerka ayuu xeerka maahay go'aankaasi oo ka koobnaa oo waa tahay arinta dastuurka waa qodob ka mid ah sidaad xustay maxaa keenay qodobkaas lagu soo daray qaraarkaas ay keeneen xildhibaanada aad iyo aad hadaan hal mar isku daro su'aasha aad weydiisay ah maxaa keenay in dastuurka lagu soo daro iyo xildhibaanada laftirkoodu waxay u dalbanayeen waxa jirta Soomaaliya waxa lagu dhawaaqay 1999 laakiin waa shaqayn weydiin mar labaad xadib loo dhisay 1989 oo magaalada Buurama lagu dhisay marka waxaa la ansixiyay waxa la yiraahdo axdi beeleed axdi beeleedkaasi ama heshiiska beelaha beelaha reer waqooyi Soomaalida waqooyi degta oo ka kooban tiro beela ah oo kala mataqaana kala yacni deegaan ah laakiin si guud waqooyi dhulkii waagii hore Ingiriis ugu maystay xorriyadda 26 Juun qaatay calanka maxaan ku jiraahdaa ku darsaday koonfur dadkaasi ayaa heshiis kale heshiis beeleed oo reer u dhaxeeya ayuu ahaa axdi baan u ahaa wuxuu shaqaynayay 1999 ilaa 2000 allahu naxariistay maxamed xaaji ibraahim cigaal oo mataqaanaa mar labaad xukunka kusoo noqday ayaa laalay axdigii beelaha u dhexeeyay heshiiskii beelaha u dhexeeyay dastuurkana sameeyey dastuurkana waa afti baa loo qaaday cod bixin ayaa lagu qaaday maadaama brosaska dastuurka lagu qoraayay iyo brosaska axdiga looga baxay ee lagu laalay iyo waxaasoo dhan wax la isla wada ogol yahay aanu ahayn waxay keentay inuu meelaha qaarna dastuurka aad looga kocday oo si fiican yani codbixintiisa looga qayb qaato meelaha qaarkoodna aanay kaba dhicinba codbixintaasi dastuurka waqooyiga oo dhan marka yani la eego dhan kalena in maadaama cidda doorashada ama yani aftida qaadaysa ay tahay xukuumadda dastuurka cidda wadaana ay tahay xukuumadda dhaqaalaha iyo awoodda iyo wax walba cidda haysaana ay tahay xukuumadda in cod ka soo horjeeda dastuurka ama ra'yi labaad leh ama tala kale wadaba aan loo ogolaanin waagaasi inuu saaxadda soo galo marka dastuurkan asalkiisaba wuxuu ku ansaxay si ciladaysan
هذه تاه حاجة ديارين تيسا هذه تاه حاجة الله عليه أحدي كهري هذه تاه حاجة عد بحين تيسا هي معمولية هي كقريب قال كتدوينها أو يعني قبلنا يمكن عبشيد كتير توردن يمكن ده وابي مثلا ده بريق وارد ماته بمقطع هي لا سبحان الله جل بحنت جل كاسي ورسينجلي وابد ماته مركور عد بنتك ما قريب قادم قلبيت كيو متقن ريرها متقن جبلي يحي قلبيت كحيقنا ترى عد بحنتك قريب قاته يصير لوج قريب كلي طاط سوق قريب كلام بعد أيوه سيسي مركز دستور كسوق على الدور ده شورت amarka kowaad marka labaad laga soo bilaabay 2010 ilaa hadda oo aan joogno 2023 waxa weeye 22 sano ayaa lagu dhaqmay dastuurka wuxuuna dhalay cilado badan oo kale oo moogtahay Soomaaliland madax isku geliyay oo cilado farsamo iyo cilado qaanun iyo awooda dhanni ku ururto meelo kooban tusaale ahaan dawladda dhanni madaxweynaha awoodiisu ay ku ururto oo baarlamaanka leftirkiisu aanu awood badan lahayn مثلاً مدكورنيتوس كسوعته أو مكتئي مصبيح ولوم مدكورني سيلانيا كوري ولوم مدكورني ريالا كوري ولوم مدكورني وحياة بعد الدستور كسامحاي سياسة دين لسوق قابل الحراء أو سد حزبي أو قرار لو حراء مثلاً ممكن كونفر سوماليا وكله يدهم ولا أحس نظام حساب تلاتين لكن تربضنا حسابك كجرته بطلان بوجود بيسي أو محان كورا هذا سد حس نوحهم كسجال حزبي إن هي لا تعنس حسي فرفرنا تام وقتين عدول با أش أبا وشة أو أورس ما يصير تحس بسياسات نقوم كرتوا إنه دستوركم ممنوع أيوة صدق حس بكو قوي ومشكلة ده ما تلا حالنا أيوة لا شيء إن أضلكوا أنا صدق حس بمحك لي يلين كريم تحسين وحكيين ساعد كرتوا سياسة ده محك وكقلوا أمين سياسي نقدر ربا أمين وترتم ربا وأنا صدق حد حس بمسك الله فعله أما طبعاً سنة سجل طبعاً سنة كدب وكان سياسة تجابي مرك على ضب ضن وكل شيء دستور كذي أو قارنا سجل سومالان وضحستان qaarna deegaanadii markii hore ba aan dastuurka qaybta weyn ku lahayn ay gaar u haystaan ba horta keentay in dood ay noqoto Soomaaliland hadii la hagaajinayo waa in dastuurka la furo ma jiraan miya qodob kamid ah dastuurka ee dhigaya in 10 sano kadib dib u eegis lagu sameyn karo dastuurka 5 sano 20 sano ku jira miya qodob kamid ah dastuurka Soomaaliland horta sida ugu ma jira cad oo oranaysa 10 sano mar dastuurka ama 20 sano mar dastuurka dib loo eego ugu ma jiro laakiin wuxuu ugu jiraa laba nooc دستور كاستوى تطبع قرتي مركا حدي ربيتان سياسية دي مادة إن لبدل الدستور ويفوض هاي لبدل يعني قص حتى هذا لو قرين قصب معه لأنه لبدل إنه هذا هشيس كان له ونرد تنبه هذا لأنه هشيس كي عن حكى بدل له لبدل إنه حرانته دستور هنا أساسون مركا تاسي مهر جوك سانيسو لكن قدو يسا كما قرنا طبعا كي سانبا مرين لبدل تاسي واحد سامح له دي طبعا كي سانو مرها لبدل له ما هدي بالله إيغو إن مركز طبعا انت دي بلا فرسل هاي دور كان حكى بدلنا دوركم حكى هكا كنا تاس وجر لايد مركا سيدا عدل ومقرين لكن مرول بموقت واح ديدايين لبدلو وات محكينا مركا ان ان قوان قول او قارو اوه قبل كاودن لهر كانوا ان قوله وكيل لدا كدي من اللام يعني مري اديات نتيجة واسوال مهم موقت محا حال قبل قوان لوغو سو ساري اما حال دينا واسوال شدد كبدكو بسوي ديني وانا سوال هذا مهمة arimo badan ba keenay laakiin aan soo koobay si aanan hadal ku badin sida tooska ah xildhibaano gobolka awdir ka soo jeeda codsaday waa sida tooska ah sida dadban maxaa sababay xaaladda maxaa keenay in codsadaan iyaga laftirkooda maxaa ku kalifay ba ayaa iyadu mataqaana aad oo yani macna u sameeyneysa qodobka koowaad ku kalifay waxaan isleeyahay waxa weeyaan waxa la isla maalinka waxa la ansixinay xeerka doorashooyinka wax laga bedelay xirka doorashooyinka wuxuu ka qasbay ama wuxuu dhigay sidii mataqaana go'aan ku gaaray mataqaana habar jecelo beelaha gudiga beeraha habar jecelo go'aan ku gaadhay waxa qasbay in doorashada madaxtooyada iyo doorashada ururada siyaasadda hal mar la is saaro oo hal maalin la qabto ayuu qasbay xirkan waxa loo qoray si doorashadaasi ay sharci u yeelato oo nidaam is saarkaasi uu ku ansaxo loogu sameeyo laakiin taas waxay keentay cilad ah ururo badan oo tobaneeyo ka badan oo waxa jiray rabi markii hore inay u tartamaan ururnimo deetana saddexdi hore jiray oo kulmiye iyo ucid iyo wadan ahaa iyo 10 kale oo markii dambe istiwaan geliyay oo ma taqaana hilaac iyo kaah iyo kamid yihiin inay markii hore tartamaan wixii xisbi soo baxo wixii uraan haro dib isku xulafaystaan iyagoo saddexdaasi qayb ka madaxtooyada loo tartamay soo baxa ajendu saas u ahaa mad haddii noqoto lagu doorasho hal isii saaro dad badan oo ay kamid yihiin ururadii rabay inay horta xisbinimo ku soo baxaan waxay dareemeen jaaniskoodii ay madaxtinimo ugu tartami lahaayeen in la dilay oo meesha uu ka baxay dadka markaa waxaa kamid ahaa Barsharax Ismaaciil Samatar oo ururka hilaac lahaa iyo rag badan oo kale oo Cabdullaahi Dilawar oo isagana urur lahaa Maxamed Xaashi oo ururka ka lahaa rag badan oo moogtahay yacni beelaha kala duwan ee Soomaaliland ka soo jeeda
ayaa urralaha badan koodna waa aqbalayn marka laga reebo axmed ismaaciil samatoor oo urkay lacle iyo cabdullaahi dilawar marka laga reebo taas waxa keentay marka diidmadaas inoo yani chaaniski ay u tartami lahaayeen meesha laga saaro in horta keyska ay urkay laac oo ah ururka quri ka soo jeeday gobolka awdan ay inuu xisbi noqdo rabay ay horta qadiyad noqoto helaac sidii loo qancin lahaa marka xildhibaanadu waxa u dalbadeen aniga aragtideeda in go'aan gaar loo soo saaro gobolka awdal inuu aslan ururka hilaac uu kaga qadiyo duwanaa ama ka kees duwanaa ururada kale dhan badankoodu waa aqbaleen hilaac way diiday diidmadeedina yacni macno gooniya sameynaysay maadaama qadiyadii markaan soo sharaxnay ciladii hore dastuurka iyo codbixinta iyo matalaada iyo awoodda ka jirtay ay oreer gobolka awdal ka jirto ururkii lahaa anaa xalinaayo waxaasoo madaxtinimada u tartamayana uu ka baxay tartankii madaxtinimada inuu cilad gooniya horta ay halkaa ka jirto waxa weeyaan hilaac weeye waxaa kaloo jirtay masaladan yani hilaac laftirkiisu lahaa waan xalinaynaa oo ah inuu aan horena usoo sharaxnay ina ku celinay ma rabeena qadiyad gooniya gobolka awdal ka jirto oo ah wadalahaashaha somalilan iyo matalaadeeda iyo awooddeeda iyo xaqiibsigeeda taasaa hadda soo korodhay oo weliba karaar qaadatay oo xamaasad cusub iyo dhiig cusub iyo dardar cusub ay soo gashay qodobkaasina waxaan isleeyahay waa qodobka ciimo tusaale ahaan dadku waxay xasuustaan bisha sanadkan ku jirno bishii may mudaharaadyo ballaadhan gobolka awdal ka dhaceen shan magaalo gobolka awdal mudaharaadyo ballaadhan ka dhaceen weliba laba cishoo oo kala duwan waxaa xasuusanaa moogtahay ama waxaan u fiirsan karnaa qof kasta oo ka warhayo.